marka hore waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun dhibaatada dhacday oo maanta iyo labadan biriba ka socotay magaalada madaxdii Puntland Garowe waxaan ka tacsiyeynayaa intii ku dhimatay waxaan leeyahay ilaahay naxariistii jannada siiyo sidoo kale waxaan leeyahay inta ku dhaawacantay ilaahay booga dhayo dadka masaakiinta ah ama qaxa ama barakacana waxaan leeyahay ilaahay weynaha xasilooni iyo kalsooni siiyo intaa kadib waxaan halkan ka soo jeedinayaa baaq nabadeed waxaan leeyahay marka hore dowladda Puntland oo madaxweynuhu ugu horeeyo arintan inay ka hadlaan xabadana ay joojiyaan dowladda iyo mucaaradka ka soo horjeeda labaduba xabadda waa inay si shuruud la'aan ku joojiyaan waa inay u turaan dadka masaakiinta ah oo shacabka ay ku dul dagaalamayaan waxaan leeyahay xabadi xal ma noqoto waynu aragnay khasaaradeeda dhibteeda waynu aragnay Soomaaliya waxa halkaa gaarsiiyey oo 32 sano dowladnimadeedii muxuu ahay ku faakacaysaa waxa weeye waa xabad iyo muxuu ahay dhibaato iyo wax aan runtii laga fiirsan hawshan waxaan leeyahay waa laga baaqsan karay inaan xabadi dhicin waa laga baaqsan karay inaan dadkaasi fowdo iyo muxuu ahay masiibo ayan ka bilaabin magaalada madaxdii Puntland waxaa laga baaqsan karay wax kasta oo xasarad iyo dhibaato keeni kara laakiin qadarta Rabbi ciidina ma hor istaagi kadho waxaa qornaa in intaasi ama dhibtaasi ay dhacdo waxaan leeyahay halka ay hadda taagan tahay ha lagu joojiyo dowladana waxaan leeyahay waxaad u dhaarateen madaxweynuhu ugu horeeyo raisul baarlamaanka baarlamaanka labada gole dhammaantiin waxaad u dhaarateen inaad dadka shacabka ah oo muxuu ahay waddanka Puntland maamulkan ku dhaqan inaad u khidmaysaan inaad u shaqaysaan kab ilaahay uga baqa mas-uuliyadda iyo xilka in saaran waa inaad joojisaan waxa laaliya wixii xasarad keeni kara waxaan leeyahay baarlamaanka si gaar ah arrinka dhibaatada iyo xasaradda keenay waa inay ka fiirsadaan oo ay sida ugu dhaqsiya badan arrinka loo istoob gareeyo waa waxaan ka fiirsan waxaan leeyahay arrinka sida ugu dhaqsiya badan inuu joojiyo fursadna loo siiyo nimanka baarlamaanka oo xabadu hortooda ka dhacayso inay ka baxaan muxuu ahaay meesha oo ay meelahay guryahoodii ay nabad ku tagaan waa in fursad loo siiya taas intaasan kaga gudbaya waxaan leeyahay hoggaanka dhaqanka isimada meel kasta ay joogaan arrinkani waad aragtaan meesha uu marayo horey waxaanu uga hadlay garaad Cabdirsaaq garaad Soofe iyo garaad Jaamac garaad Ismaaciil oo waxay yiraahdeen hawshan annaga la wareegnay Puntland dhaqankeedu ixtiraam iyo qadarin iyo isxurmayn ayuu ku dhisan yahay kuna dhisnaa garaadada waan ismaqalnay qaybtood xalay waxaan halkan aan leeyahay taladoodu talo fiican bay ahayd laakiin tanaad ka soo hormadhay waxa weeye in sida ugu dhaqsiyaha badan isimadu laysugu yimaado badbaadinta Puntland aan ninna muxuu ay uusan cid kale marti uga noqon waa in sidii xal lagu heli lahaa waddankan jiritaankiisu wuxuu ku dhisnaa bacdallah isimada hoggaanka dhaqanka wax badan waa run waa la gacan bidixeeyey wax badan ee siyaasiyiintu way isku dayeen inay muxuu ahaayey ay gacan bidixeeyaan laakiin marna ka tegi mayso inay hoggaanka dhaqanka iyo isimadu isu yimaadaan waxaan leeyahay sida ugu dhaqsiyaha badan in isimadu isugu yimaadaan arrinkan loo joojiyo muxuu ahaayey ciddii tala ka geysan kadha hadday mas-uuliyiin hore tahay hadday siyaasiyiin tahay oo xal nabadeed keeni kadha oo dhanna waa u furan tahay iyo waxgaradka inta kaleba waxaan leeyahay meel kasta oo aynu joogno nabadda ayaa ina deeqda waxaad la socotaan waxaynu ku jirnaa bilihii xurmada lahaa shuruul xurmada waynu ku jirnaa waxaynu ku jirnaa bishii Dulxaj waa mamnuuc waa xaaraan in dhiig xaq darro lagu daadiyo dagaalku waa xaaraan waa reeban yahay waa bilihii Ilaahay uu xarimay in la dagaalamo waxaan leeyahay hawshaas Ilaahay uga baqa
إن هل جوجي هل كأي مرة يسوي هل جوجي هل إيو وذا هذا إيو إن فرها وحلا يسكت الصه ولو وجد بو وحلا لي وحي تاجن محوها هي وحونا أحسن أو ومدن إيو ودن كم مثل هذا النقطة كده إن شاء الله ساسن سوجي دنيا هذه بعد ما هتسنتهي.